sarreeya dalka ayaa sababay in lagu kala fogaado isla markaana khatar loo galo dagaal sokeeyo inuu ka dhaco dalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa hadda dhufeeshay isugu jira madaxtooyada iyadoo ciidamada ra-iisul wasaaraha ay dhufees kaga jiraan xafiiska ra-iisul wasaare Roobla, halka madaxweynaha uu ciidamo iyo gaadiid dagaal u dhigay dhammaan baraha kontaroolada ee madaxtooyada laga galo. Heshiiskii shalay la gaaray ayaa waxaa qayb ka ahaa in ciidamada AMISOM lagu wareejiyay madaxtooyada Fiila Soomaaliya si weyn ay u adkeeyaan amniga xaruntaasi, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee rajo weyn ka qabanay heshiiskii shalay la gaaray maadaama cabsi weyn laga qabay in dalka uu galo dagaal sokeeye. Aan idhaahdee madaxweyne farmaajo ayaa damacsan maalmaha soo socda tallaabo culus, isagoo qorsheynaya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare markaasi bedelaya Maxamed Xuseen Roobla oo iminka khilaaf culus oo shaqo joojin